서서 생각해. 제가 생각한 것도 참. daawadeel waxaan ku sugannahay gobolaha xunbaweyne oo hoos yimaada degmada raaso ee gobolka afdheer ee deegaanka soomaalida halkaasi oo aan muddooyinkii ugu dambeeyey ku maraynay booqashooyin aan ugu kuurgalayno xaaladaha deegaanadan dadka ku sugan kuwaas oo abaar ba'an ay saameysay saddexdii sane ee ugu dambeeyey waxaana ku nool gobolkani xoolo dhaqato iyo sidoo kale dad u badan reer guuraa kuwaas oo inta badan ku nool aagan oo u badan dhul hawd iska ah waxaan halkan kula kulanay wiil yar oo xanuun mucjiso ah la dhashay oo lugihiisii ay laaban yihiin kaasoo duruuf caafimaad darro ku wajahaya halkan oo ah tuulada xunbaweyne islamarkaana hoos timaado degmada raaso ee gobolka afdheer ee deegaanka soomaalida aabaha wiilkan dhalay ayaan ka wareysanay xanuunka wiilkiisan hayo iyo sidoo kale iyo inuu u baahan yahay wiilkan caafimaad dibadda ah iyo sidoo kale mid gudaha dalka ah oo intaaba qoyskii dhalay aanay u aboodin waxaanay ummadda islaamka ka codsadeen qoyskani in caawinaad lala soo gaaro si wiilkooda uu u helo xaalad caafimaad anigoo magacayga la yidhaahdo axmed maxamed cabdille kuna nool gobolaha xunbaweyne degmada raaso ka tirsan ayaa waxaan macnaha kaga faa'iideysanayaa maasha allah waan ka faa'iideysanayaa xanuunkiisu soo dhashay waa ilmaha yar special needka ah weli macnaha una kelin macnaha meel collaboration iyo wax aan dhihin marka tolkayga waxaan ka codsanayaa in ay wiilka iga soo caawiya ilaahayna uu caafiya una soo duceeyay biidmilaa kariin inuu ilaahay caafimaad u siiyo wiilkaa yara saddex jirka ah ilaahay waxba ma waayin laakiin inagu ilaahay wax nagu tusayaa naxariisteenna ilaahay wuxuu na yidhi isku naxa ana aan idiin naxariista ah marka ilaahay naxariistiisa waxaan doonaynaa inuu ilaahay noogu naxariisto siyaadheer sare telefishinka c b a degmada raaso ee gobolka afdheer